بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين بيلها مريحان يدر او اسباب بإناية ايانا كسو قادن دونا برنامج كينا الدقال كاللغو هوغي اي كسعو دا قلمدوك استيد كسو دوادا ورباهين تيني كوبها ودي ساوثن ميديا كوبريشن او مروال باعت كهشان ورك حقيقوين كاسياسة دا اسديدن يكو اسعقل اسر سبينيا جيس كافريكا مدن ياشا يمروين كقيمها يقايا الهو ميل والبود الدنيا دا كجوكتان ديغان كقلن قلي او ادحي عابودو واقعي حرالي اي قبل كقلقدود وحاكد عيسا عدي اقودن بيه دقال سيفت اي هوغلي كاسو لغو باباي اسلامر كان اي كو جيريو دين ان كبادن صدن قفوت او صومالي اه او ادشي بيشا ديريت اي سرع اي وليب بيشا مريحان او كترسن سيدة داروت اي داروت اه دقال كان لغو هوغي وددك اسدلي اه ودد والالا اه او درس اه waxa meeshaasi ku geeriyooday hadii saraakiil la tilmaamo sarkaal ku xigeenkii ama talaya ku xigeenkii ciidanka caabudu waaq ee mareexanka aha ayaa xataa ku go'ay dagaalkan waxa ka dambeeya xukuumadda xasan sheekh maxamuud oo waayay ugu dambeeyay deegaan walba iyo gobol walba dagaalo ay ka hurinaysay wayna akoontahay shacabka Soomaaliyeed maantay wax garadkooda inay ku baxaan daminta dagaaladaasi in ay guntiga dhisha isaga dhigaan maadaama dadka dhimanaya ay yihiin dad muslim oo walaalo ah aan loo baahnayn inay isdilaan horaan dagaalo ayaa hore looga huriyay gobolada Mailand sida degmada Diinsoor sida degmada Bardaale sida degmada Qoryooli sida degmada Dafeed sida degmada Baraawe sida maarkaysa gobolka Gedo sida markaysa macnihi shabeelada dhexe sida shabe gobolka Hiiraan qayb kala duwan sida Puntland sida Laascaanood sida markaysa macnihi gobolka Mudug oo gaalkacyo u weyntahay oo ilaa hadda Sacadka iyo Majeerteenka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayo inay islaayaan iyadoo saqiir la iska qalayna Leelkasa iyo Sacad la isku diray oo markaysa lacag lagu dhiibay dagaaladaasi tirada badan hadaan u noqono Puntland way xallisay Laascaanood gooj cadda lagu kala baxay ee Mailand lafta galeen iyo dawladdiisa ayaa guntiga dhisha isaga dhigay degmooyinka macnihii gulufka lagu soo qaaday Duulshowga dagaaladaasi waa la qaboojiyay kadib markii macnihii mechanism loo isticmaalay nidaam oday dhaqameed ciidan iyo saraakiil iyo gacmo geel jiray hoos ayaa loo dhaqaa dagaaladu inaysan ahayn kuwa iskooda u bilowday ee yihiin kuwa la soo xawlay ee laga soo shaqeeyay isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada uu kala yahay ay tahay in cad iyo waan ku cunay ama waan ku ciideeyay yaani doorasho lama qaban karo 2026ka bacdama dalku dagaal sokeeye uu ku jiro uu doonayo inuu ku marmarsiyoodo kuna rido maamulada ama dowladaha goboleedyada isagu uu doonayo inuu dabadhilifiyo saarta kuraasta sida Axmed Madobe kursiga uu ku fadhiyo oo kale ee Kismaayo sida Abdacasiis lafta gareen kursiga uu ku fadhiyo Baydhabo oo kale qorqor hadaynin ee dhusamareeb fadhiya iyo Cali Guudlaawe iyo Puntland oo ay u weyntahay oo iyaduna dani 80 milyan oo dollar lagu dhiibay oo la isku dayay in markaysa Majeerteenka xitaa Maxamuud Saleeban lagu kiciyo haddaba dagaaladan isdaba jooga ah ee ka dhacaya dalka Soomaaliya oo qabiilaadka madax la isu geliyay oo farmaajo markuu joogayna aan jirin oo ariga nabad uu ahaa oo dhulka uu kala deganaa dadkuna ay walaalo ahaayeen ayaa qalan qalle dagaalka ka soconaya ee mareexanka iyo suraha la isu geliyay dirtana waxa ay qayb ka yihiin dagaalada iska celi naaya iska celi iska celi naaya iska celi taasoo uu caan ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka qaar ay u yaqaanaan Xasan Warow labada naag ee meel fadhisa xataa u kala warama uu yiraahdo oo ku yiraahdo naaya naagtan waa naasa weyntahay ku dhahday naaya naagtan waa fool xuntahay ku dhahday naaya naagtan uu isku diro naaga xataa u kala warama waa Warow Xasan Warow ayaa lahaa wax ka badbaaday ma leh naaya naagtan cilaankaaga ma fiican ay ku dhahday naaya naagtan markaysa macni gogoradeeda jeexan ay ku dhahday naaya naagtan markaysa naasa balaq waayay ku dhahday naaya waxaasu ka warama Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne dhan oo naag naaskeeda ka sheekeynaya naag markaysa kubkeeda naag kale uga sheekeynaya cilaankeeda uga sheekeynaya macni waa dayusnimada uu ku soo koray Xasan Sheekh Maxamuud iyo cuqdada uu xawaadlo u qabo ee webiga ugu rideen uu leeyahay nacayb bay ii qaban nacabkaasi macnihii uu la tagay degmo walba iyo gobol walba
كي با فيلا صومالية فردي أو دكتور إسكو دراي مركب وحنا نقول باقينا بيلاها صوماليات معنيه سيدا مريحان كي درت هذا استقالية ورهدى دجال ويل با كل شيء ويل ويل با كل انت ويل كمرد شو بقول لي متينا أبوان كي وح وحويري بقول لي متنا وح كاجرن ثمانق ميسا دي قوالال درق مكانو دباتو سياتشا نينكي ليف اجريانا واشرف دعيسي آقيرانا دحولانا ريت ايو دحدا كاردiga كتاب كانا دحاي ديگانا والا حايدين مركا وحان لينا هاي بقول دي متاي وحاكا غران تواندق ميسا داقالا دا سوكاية قبيل والبوتين جوجية در اي مريحان ايو غوريان حبادة جوجية وحبا ايدين كاقر دالان مايو ان ديب اهين وحبا ايدين كاقر دي مناي حدير دواقينا آد مقليسان سوماليدين وحي دي جرين دواق ميل ديربو غادا داقحنا ميل دو وحان رجينا ايا دواقينا انو ميل دير غاري دونو وحانا اتاقنا هاي جوجينتا ليقا سوكاية والالاها سوماليات صدن اي دورسانا سوماليا هداي كلا اتكان ويدي ما انت مكلا اتكان كرتو ورسوميني ديري اي سايد انكلا راعين وحكو قيب سادا ادين كاد دريسا هداد كومنان اسكا ديشان درس باد اهان دونتان هداد اس ديسان و اس جعلاتان درس باد اهان دونتان الى اي قيامها حسن شيخ محمود وحبايوسان اسكو كين درين دقالادا كسعونا اي قران قلي اي در اي مريحان انتاسي ايانا كوسو كوبي دوننا نباد لغو دبالا ارون غوبتا ديري ريت در دارن كينا وحاوي عمل كنا إلهي درتي سوقبو محايا لميت كادو عمل فليس درادي إيبه وأركيا صحيحنا بتصو سفر كوا أودري هاي حمول كنا إسكيره كابد الله فولي دونا ميت أدق ويان نفتن لا يسود ليبه يلا اسم سيني موقال كان موقال كحيك كور هدينا لك لقاطو بلن تندو حوي إنا نكو كورنا حاوت كي النبي محمد عليه الصلاة والسلام فردوسا Nimanka tuka kore, nimanka uga ek, nimauna ago, nilihi
Naya, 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 naya